Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhan ayaa gaarigan halkan aga halaabaya. Waxaa soo agmaraya labada nin ee cararaya. Gabadhan nimankan ayaa ugu ciisa, nimanka ayaa u istaagayo. Markaas ayaa ninkan wuxuu ku leeyahay xaq ku dhacayo ku leeyahay. Gabadhan waxay u sheegaysaa gaarigan oo halkan aga dam wax ku dhacay ay garanayeen. Ninkan ayaa dhahay aniga ayaa ku caawinay bal isug aniga ayaa ku caawinay ayuu leeyahay. Saaxiibkiisa ayaa celina wuxuuna ku leeyahay aniga gabadhan ma caawin karno, waad ogtahay meeshan u socon inay aad u fog tahay. Ninkan ayaa dhahay ugu horan gabadhan caawin kadib waan tagaynaa. Haddii aad rabto adiga caawin laakiin aniga ma caawin karayo ku leeyahay. Meesha ayuu ka tagayaa. wuxuu ku leeyahay igaraal noqo kuma caawin karo. Saaxiibkiisa ayuu ka soo daba cararaya. Saaxiibkiisa ayuu gacanta qabanaya. wuxuu ku leeyahay saaxiib adiga ma waalatay, gabadhan waad u jeedaa meel cidla in ay joogto. ugu horan gabadhan caawin kadibna shaqada ayaan aadna. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay aniga gabadha waxba uma qaban karo. mideeda kale waad ogtahay sudka aan wato in uu yahay tabal, ma waxaa rabtaa sudkan in aan wasaqeeyo. wuxuu leeyahay taas dib ma loo leeyahay, gabadhan waa caawin karnaa, shaqadeena waa aadi karnaa. wuxuu leeyahay ninkan hadaa rabto adiga caawi laakiin adiga waa ogtahay ma shaqadan u socon inay aad u fog tahay, mideeda kale shaqa si lagu helo inay adag tahay. ninkan wuxuu leeyahay hadii sidasta kaliga iska baa ayuu leeyahay. saaxiibkiisa ayaa dhahay haddii shaqada aad weydo hashalayna ayuu leeyahay, waana ka tagay ayuu leeyahay. saaxiibkiisa meesha ayuu ka soo tagaya. ninkan wuxuu go'aan ku gaaraya gabadhan inuu caawiyo, wuxuuna u laabanayaa gabadha xaggeeda. gabadha waata meesha iska taagan. ninkan ayaa dhahay waxaan diyaar waaya hadar inaan ku caawiyo ee waxaan kaa rabaa in aad fuusho gaarigaada. gabadhan ayaa dhiis aad ayaan kaaga mahad celinayaa. wuxuu leeyahay taas dib male, gaarigaada fuul. gabadha way qoslaysaa, gaarigeeda ayayna fuulaysaa. ninkan wuxuu bilaabaya gaariga ciladiis in uu raadiyo. gabadha ayuu ku leeyahay gaariga waa in aad kicisaa saan u ogaado cilad gaariga. gabadhan waxay bilaabaysaa inay kiciso gaariga laakiin waxay u sheegaysaa gaariga inuusan kicinin. mar kale ayay ku leedahay gaarigan ma kacayo. asigana wuxuu ku leeyahay isku day waxaa laga yaabaa in uu kaco. gabadha ayaa gaariga u kacayo wayna qoslaysaa. gaariga ayay kasoo degaysaa. asiga wuxuu bilaabaya gabadha inuu gaarigeeda u xirxiro. ayada ninka agtiisa ayay imaanaysaa. waxay ku leedahay aad ayaad u mahadsan tahay, abaalkaada ma aha mid aan gudi karo. wuxuu leeyahay taas caadi waaye waa laisku leeyahay. asigoo gabadha la hadlaayo wuxuu soo xasuusinayaa shaqadoo asiga u socda aad u dheertahay. wuxuu leeyahay migu caawin kartaa shaqada inaad iisii dhaweyso. gabadhan ayaa dhihaysa diyaar ayaan ahay waa kuusii dhaweynayaa. ninkan wuxuu damcay inuu gaariga raaco. gabadhan taleefon ayaa laga soo wacayo. waxaan lagu leeyahay waa inaad dhaqsaad ku imaada. waayaha ayay ku leedahay. gabadhan ninkan waxay ku leedahay igaraal noqo kuma qaadi karo, si degdeg ayaa ilee soo wacay, waa inaa hadeer aan baxaa. ninkan oo iska aamusiyaa. gabadhan waxay bilaabaysaa gaarigeeda inay fuusho. gaariga horteeda ka leeyahay gabadhan gaarigeeda iska kaxaysanaysaa. ninkan wuu yaabaya wuxuu sameeyay ayuu waaniya. wuxuu leeyahay mar walba maxay midaan aniga ii qabataa. intaas kadib ninkan wuxuu bilaabayaa in uu cararo. saaxiibkiisna waa ka halkan fadhiyo weli wuxuu sugayaa shaqadii. gabadhan ayaa u imaanayso. waxayna ku leedahay waa in aad soo gashaa gudaha. saaxiibkiis ayaa dhahay waayahay. wuxuuna bilaabaya gabadhii in uu daba raaco. gabadhan ayaa ku dhiis halkan fadhiiso. wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay. waxay leedahay mii dhiibi kartaa feelkan. feelkii ayuu u dhiibayaa. waxay ku leedahay magacaaga ii sheeg iyo xogahaada qaaska ah. ninkan wuxuu u sheegaya magaciis in la yiraahdo John, teeda kale inuu rabo meeshan shaqo inuu ka helo agaasimaha meeshan oo noqdo. kaas ayaa gabadhan waxay leedahay wax adiga ku gaar oo macnaha aad ku fiicantaa ma ii sheegi kartaa. wuxuu leeyahay haa, aniga waxaan nin aqoon-yahan ah, waxaan kasoo qalanjabiyey jaamacadaha ugu fiican dunida, waana midda hadeer aan halkan ugu imaaday in aan shaqo aan ku helo ayuu leeyahay. gabadhan ayaa waxay kale weydiinaysaa bal wax kale adiga aad ku fiicantaa ma ii sheegi kartaa. fadlan hilmaam in aad furto calaamada gambaleelka si aad ula socoto muuqaal walba aan soo gelino. muuqaalkan laagare sheer gare asxaabtaada la wadaag. intaas waxay noo tahay dhiirigelin. la soco baarta 2.